السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروي إلي أبو دميان وحق صورة واتين وروحي الدلوكة يدوي لها ويدك صور قاري هبين كان يعاوى حقا تلفشن كان قد برا أبدا وركنا وركنا لحقا تلفشن كان وحا كمدا حسب بها قرالة دمقراضية بهنغم قعبا بي ام دي أيام ما تبيري ومدى عاصمة جبوتيكو قبطي في دولي أفراد عادية فلقا سينا وحا مركا لغصوا مقعبا شكدا قدوني مدلي آدم الربع وراء وزيرك وحبار شبه يتعليم تصرى مدلع عبد إبراهيم عبسي هيا صواب بغدي حرمها وحبار شبه كل يلقى بلك عرصة حقا ورقا عالم كرار إذن وزارة دلك إنجريس كتولي بلايا شاعك قابلين دور قبلان وصوصة عطا إذا مده إنجريس كيكو جيدة دلك عرق لغا سوصاري دوري إنت سيا وركي أوك وبلحا كل سنبوية ودن بسم الله الرحمن الرحيم وركي الدلك حزب إذا قرر إذا مقرضي به لقمة قعبة PNB أيام ما تقول إذا مدى عاصمة جبوتي كقبتي في دولها أفراد عادية مناسبة داسية هرتا بحالة غفرة هي سهلة هذه هي دقنا بها حول جوغة كطيب قاتل حقوية حقودة حسب إذا هر بي بي أهلا قدومي هقلها بارلمة كي جبوتي بدل إدريس أرلاود علي مدحة أصحاب تكب هذي إيو أن بي سيدة قدومي حسب إذا فريد مدل علي محمد إيو قدومي قحيانك حسب إذا بي إزدي مدل أحمد بران براء أفر سنوات يا كجرني أروك يين بي حسك بيين بي وحانا هين كوكي هورا حسب الله ملك حرام بان هين ما أنت دي والكبير نوو وحانا نغني برساسيال بان نغني وحوي إنا سيدي أحرام لهاي بان لمودة إنا سيدي أحرام أحرام لهاي يا لمودة وحان لها اللي ما أنت حسبك إلهي باتلاد هيا تلاد هيا iyan la hadlaya wax laba umadeed ma aha waa umad qura waxa meesha joogtay kolka kolki hore macarad baad ay doono geed baad yaad ku xirantiin baan la laha maanta waan ku soo biiray waa garab joogsanay waxaan idhi dalkeenna la hareeraha ka joogsanaynaa kolka la hareeraha ka joogsanay in afarta qaarada dabba ka shaqeeyay dalkayadii aan jeclaysanay إنا هذا الصيغ الحرج لما وهايو يا أركينا وحوي يهرو دواجار وسقد كمل قرا لا من معها وسارة هاجرة وسارة هاجر وحك استوى الله أركيا ولا بحيا دين يدون يدين وحي الله أول دلك يجا ضد فرجا وملك الفيل دمن يضف دلك وبشانه sidoo kale xafadigaasina waxa ka soo qayb qaatay taageerayaasha xisbiga PNB oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudahiisa xafadigaasina waxa ajendaha ugu jiray soo magacowga gudoomiyaha xisbiga PNB iyo kadib noqoshada hanbidooda aqalabyada madaxtooyada ee ELP kadib markii si weyn loo falanqeeyay arrimaha ku saabsan xisbiga PNB xubnaha guddiga dhexe ee xisbiga PNB waxa uu mar kale soo magacaabay jagadaasi gudoomiyihii hore ee xisbiga PNB mudane aadan arrabac sidoo kale munaasabadaasina waxaa hadal gaaban ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga PNB mudane aadan raadac walaa uu mahadnaqay dhammaan xubnaha guddiga iyagoo ka tirsan xisbiga PNB iyo weliba taageerayaasha PNB ka soo qayb qaatay fadhiyaha afraad ee caadiga ee maanta lagu qabtay guriga umadda ee caasimada Jabuuti madaxweynaha xisbiga waxaa doortay koongareegan baa daawaday fadhigan ballaadhan unbaa dooran kara maaha ku shan qof oo meel isku ururtay ولا هم تقانو صاحبي هاي دورتان وماشا ديان معها دات سيدا أفر ببن أو بلارن يا دورن كرم مدحونا حزبك حزبية معها أور غير نبع معها بس سيدا كوي عيارة وكلام معها
وحويه وأوروبا سياسية ولو تلقى له إن هدي إلى أي ويا له ذلك كتالية يا له أوروبا حزب قالوا لستا مركب حقا إذا كان حزبين وهم موجين إن حزب ودن يي هاي ودبر كي من منا وإلى لنا يبان موجنا ويجين بس إذا بان كل سنة أنت يلا بعدين بكامل دون راح يا هاي يين بيجي نحن كسي جرنا مسوان كم بحنا هنا وهذا لك كم حشونا كم عبسون مركا وكونغرس إذا نسيبنا راح أولنا يا بريخ السياسة بعدين كسر أنا إنه أم بسيء فران كسر أنا إنه أم بوريس مارة تي وان كم بحنا وروح لأورن كرو مركا هدي عن الله هلكي والجولين مركا بدينا حكست كذا المهمة يهدينا أن الله ونكبح المال إن جا يين وحدا تحي مركا هورت واحد حبان إن عندي أنا جيبا عيل كتجري ماشى عن كميت كهين ماجوريتي ماشى مرحونا كل مرسن أنا جا بعيل كتجري مركا ماشى سوي أفر تاسن وصحت يان دي تعتافتي waxay dadka qaarkii waxay dareen meeshaas UND waxa weeyaan waa meel dhan qurxato loo wada jeedo oo maaragtay hadal kale oo dhan maxan ku leey ka booniyo aan la oran karin ayaa de la yiraahda ani warintan ii sheegaya waxaan halka ka arkay in afarta xisbi ee kamida ururka isku tagay in xisbi kastiba sida uu doonayo uu u hadlayo oo sida maanta aanu hadlayno waxa la waxan qarinayna ay jirin oo runtan sheegna weliba xisbiga BND ee maaragtay aniga madaxa ka ahaa intaan ku soo jirnay marna hoos uma wahadin runtayaan hadin jirnay arrimuhu sida u socdaan haddii xun yihiin waan sheegaynay sida runtaa marna de nalama odhanin annaga naga matiyin annaga mudaba socotiyin aamusan nanama odhan marna haddii laynu odhan lahaa sida markiiba aan inagu soo noqon lahaa waxaan odhan lahaa fadhi weyne gaara oo kii caadiga ahna anan fadhiisanna baanu odhan lahaa arrintaa waa meher keeni lahaa waan isaga baxayna halkaa baanu odhan lahaa xaqiiqna intaas waxyaal badan baa la qabtay de wixii la qabtay waa iska sheegaynaa wixii naaqusana waan sheegaynaa weligeenba sidaa baan iska ahayn marka waxyaalo badan oo la qabtay ayaa jiray yaa jira runta hadaan sheegno waxaa ka mid a arrimaanan soo sheegayo waxaan riboorkii jibuuti baan yidhi waa la ballaariyey bilihii casriga ugu dambeeyey baa la keenay farsamadii ku shaqaynayay aad baa loo kordhiyey rapoorkii jibuuti weyn hore waxaa kaloo lagu daray baan yidhi boor la yidhaaho defeelan buu ka shaqeeyaa oo weyn isaguna yaa isaguna la dhisay waxaa la sameeyey suuq baayac mushteriya oo wax lagu kala iibsado oo loogu talagalay adduunka jaarka meelaha iyo kuwa kaleba inay wax ka iibsadaan suuqaasoo la yidhaaho afka qalaad zone franche la yidhaahdo waa la sameeyey sida runtaa weliba mabdixiina waa la wadaa markaa kaas waxay ka dhigantay sidii dubay meesha la yidhaahdo dee loo tagay adduunka oo dhan xitaa gaaladii taajiriinta ayada la sheegay dee faransiis iyo ruush iyo maraykan baa day tahayba halkaasaa laga shaarshaarayaa oo la tagaa wax laga iibsadaa dubay marka dubaydii baa noqonaynaa baan yidhi afrika iyo carabta kale jaarka malaaba taa waa la dhigay wayna dhaqaaqi doontaa gudoomiyaha xisbiga PND mudane aadan roobla waana hadal gaaban ka jeeday fadhiyaha farad ee caadiga isku yimaadeen maanta xisbiga qaranka dimuqraadiyadda ee PND sidoo kalena waxaa hadal gaaban ka jeeday munaasabadaasi xogeyaha guud ee xisbiga RPP ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti mudane Idris Arnaud Cali waxaana xogeyaha guud ee xisbiga RPP oo markii goreysay waxa baliyay gudoomiyaha xisbiga PND mudane aadan roobla cawaale khudbadda gudoomiyaha ku akhriyay laanta afka faransiiska waxaa loo soo turjumay wariye boq gudoomiyaha xisbiga
قدوميها قلها بارلك جبوتي أنا حقيها قولي حسب وربي بي مدن إدريس رنو علي وحا غدبدي سايكو شاغي وحان هم بلنو بوغادين أنو سوي جيدين يا أيو ورن مدن آدم رب العوالي أو دب لو سو عزبوني سيحل كمدحت النمو حسب بي دي سيغا دوكتي هنا يا أوري حسب بي دي يا حسب وربي بي وحا أولا حيا هشي سياسيات أو لبدا حسب يا حبي كيغي يهين إزباهاي سيغلابية دمدحتو يدي يوين بي gudoomiyaha golaha baarlamaanka aan xogeyaha guud ee xisbiga RPP waxa uu yiri labada xisbi ee isba haystay waxa la maaneynaya xisbiyada kale ee PSD iyo FRD oo xubin iyagu ka wada ah golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo xubnaha ku leh isku soo dhawaashaha lagu aasaasay aqlabiyada madaxtooyada UNB waxa hormuud ka ah iyo yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Geele taas oo suurtagelisay ayaa yiri gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti in dalkeenu ay ka muuqato nabad iyo deganaansho oo ay dib u joogan asaasta mashruuca kala duwan oo ay ka mid yihiin maalgashiga shisheeye ee dalka lagu maalgelinayo warashooyinka muhiimka ee baarlamaanka ee dalka ee qaban doona ayaa wari gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti mudan Idris Sarwal Cali ahna xogeyaha guud ee xisbiga RPP waxaan la sameeyay ilaalo qaba ayaa wari in ay nooga soo hoyato guul wax ku ole anagoo iskaashanayna oo ku mideysan ujeedada kuna hamuulayna in aanu shaqeyno aayaha mustaqbalka ee dalkeena iyo shacbigeenaba gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti mudane Idris Sarwal Arlood Cali waxa uu si cad uga hadlay horumarka dalkeenu haatan ku talaabsaday ee la doonayo in la sii xoojiyo taas oo dhaqaalaha waddanku uu si siin la bilaabay iyo wareentan dambe iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Umar Geele oo ah gudoomiyaha xisbiyada iqlabiyada madaxtooyada UNB uu isagu ku hadlooday in de notre de l'avenir est conforme aux aspirations légitimes de notre peuple. xubayaha guud ee xisbiga RPP ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti mudane Idris Arnaud Cali oo hadal gaaban ka jeediyay fadhiyihii afraad ee caadiga ah isugu yimaadeen xisbiga qaranka dimuqraadiyadda ee PND oo maanta lagu qabtay guriga umadda ee caasimadda Jabuuti wasiirka waxbarashada qaranka ee tacliinta sare mudane Cabdi Ibrahim Cabsi ayaa soo booqday xarumaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Harta asoona ka sii daydaynta waxa wasiirka ku yahay gudoomiyaha gobolka Harta mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo mudanayaasha heerka gobolka Harta wasiirku waxa uu kulamo jaajab ah ula yeeshay gudiga heerka gobol ee waxbarashada iyo waliba uu raba ay la yihiin waldida ardayda wax ka barata gobolka Harta ujeedada socdaalka wasiirka waxa uu hamid ku ogaanayay halka ay marayaan hay'adaha ku saabsan dugsigeynta carruurta ee gobolka Harta waxana wasiirka yeeshtigu ay soo booqday fasalada kala duwan ee ka jira xarumaha waxbarashada ee gobolka Harta iyo waliba dugsiga laga barto hoteelada waxaana wasiirku u baday habsocodka hawlahaasi ee dugsiga laga barto hoteelada wasiirka qodobalka taranka xoolaha ay ka faa'iideysiga khayraadka iyo wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka bulshada ayaa si weyn u soo qaban qaabiyay fadhi ku sameysan sinnaanta aadamaha iyo horumarka jamhuuriyadda Jabuuti fadhigaasi oo socday muddo laba maalmood waxa aqoonteeda ka bixinaysay haween wakiilka ah waaxda qaabilsan ka qaybgelinta haweenka xagga horumarka waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda qoraalka ujeedada shirkani waxa uu ahaa meel dhigidda qorshe hawleed ku samaysan ka qaybgelinta haweenka horumarka gaar ahaan xafiiska wasaaradda qoraalka iyo taranka xoolaha maanta oo maalintii labaada dood ballaaran ay ka socotay xaggaasi lagu falanqaynayay si dabadeed aanu samayno plan d'action ama qorshe loo dhigi doono sidii hore loogu marin lahaa dumarka iyo raggaba ee wasaaradda beeraha xoolaha iyo biyaha taasoo isku yimaadeen directorada wasaaradda iyo chief de servicedi iyo shaqaalihii dumarka weli waxay u badnaadaan si active ahna uga qayb qaatay shaqadii labada cisho ka socotay wasaaradda qolka shirarka ee wasaaradda beeraha
guddiga sharciyeynta ah maamulka guud ee qaybta ka ah guddiga qaabilsa daryeelka deegaanka ayaa maanta shir isku yimiday qolka guddigaasi ee guriga umadda ee caasimadda Jabuuti. Fadhigaasi waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddigaasi xeer dhabaana Suleiman Lamidir Cali, waxaana ajendaha ugu jiray mashruuc kala duwan. Mashruuc xeer waxa lagu beddelay xeerka lambarkiisu ahaa 118 soo baxayna bishii Janvier 2020 sanadkii 2011 oo qeexaya dib u habeyn lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka. Mashruuc xeer oo ku saleysan dib u habeyn lagu sameeyo waaxda qaabilsa daryeelka caafimaadka iyo mashruuc xeer oo ku saabsan dadka iyagu qaba cudurka qarniga dilaaga ee sidaaga. Fadhigaasina xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti waxa uga qayb qaatay wasiirka garsoorka mudane Maxamed Abdarxad iyo wasiirka caafimaadka mudane Cabdalla Cabdullaahi Amigen. Kadib markii la isweydaarsaday dooda ku saleysan mashruucyadaasi kala duwan, dhammaan xubnaha guddigaasi waxay isku raaceen ansixinta mashruucyadaasi kala duwan. wax soo saarka xagga beeraha ee degmada Harande ayaa waqtiyada dambe la xoojiyay. Hadday noqoto dhil wax soo saarka kala duwan dhinaca beeraha, falada warkaasi waxay noo soo diyaariyay wariye Boh. ka faa'iidaysiga kheyraadka dhulka taas oo suurtagal ah in laga helo wax soo saar wanaagsan oo xawaashka iyo khudradda ka soo baxda beeraha dalkeena. dadka qoota beertani oo ah kuwa la xoojiyey adeegooda dhinaca qodaalka wax soo saarka waxaana ay yihiin kuwa ay ka faa'iidaysteen oo qoysaska ku dhaqan tuulada Bankwaale iyo degmada Randa ee gobolka Tijuura ee ku yaala waqooyiga dalka. waxaana la xoojiyey qodaalka ka faa'iidaysiga xagga taranka beeraha oo la doonayo iyo in dadkeenu markaasi ay ka faa'iideystaan. ninkani muwaadinka oo ah dadka uu ku dhaqan Bankwaale waxa uu sheegay in waqtiyada jiilaalka ee qaboobaha ay qotaan waxyaabaha xabaashu ay ka midka yihiin, taas oo aan ku iibino dalka gudihiisa ayaa waray. waxa uu sheegay in ay la soo baxaan ilaa 100 kiilo waari Kenya, kadibna ay u geeyeen caasimadda Jabuuti. dadka ku nool caasimadda ayaa waray ma haysanayaan waxyaabaha kheyraadka ee kasoo baxa dalkooda, waxay mudnaanta ku walaysiiyaan in ay ka iibsadaan harikooga laga keeno dalka Yementa. waana wax midata hal kiilo waxaan sinaa oo lagu iibiya 400 ayaa yiri, halkii aadiya la siinayo 700 oo faranka Jabuutiya. un prix très inférieur 400 francs au lieu des 700 francs les kilogrammes. nous n'avons pas le choix, on est obligé. xagga wararka caalamka, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Tony Blair ayaa shaaca ka qaaday in doorka bilaabe soo socota ciidamada dalka Ingiriiska ee jooga dalka Ciraaq laga soo saari doono. waa kan mar kale iyo Boh. wasaaraha Ingiriiska Tony Blair waxaa shaaca uu ka qaaday in qaybihii ugu horeeyay ciidanka dalkiisa ka soo baxay ay kasoo bixi doonaan dhowrka bilood ay nagu soo eedaan dalka Ciraaq gudihiisa ilaa 1600 askari. 7,000 askari oo Ingiriis ah ayaa ka howlgala dalka Ciraaq koonfurtiisa. dowladda Ingiriiska waxay dhimi doontaa ciidankeeda ka howlgala koonfurta waddankaasi Ciraaq, oo la qorsheeyay in bisha uur ay kasoo baxaan oo dibadda jagaafta uga soo qaataan 400 askari dalkaasi oo weli ay kasii socdaan howlgallada kacdoonnada ay wadaan ay ku diideen qolyaha kacdoonnada wada ee iyagu markaasi midiga ku ah siyaasadda xukuumadda Raqiinta iyo joogitaanka ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddankaasi. ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair waxa uu cadeeyey in ciidanka dalkiisu ay soo guteen waajibaadkii looga baahnaa, iyagoo dib ugu soo ceshay xasiloonnada iyo deganaanshadii magaalada Basra ee koonfurta waddankaasi ku taala. kadibna waxaa maamulkii amniga gacanta ay kaga gasheen ciidamada Raqiinta ee ku sugan waddankaasi, oo iyaga la doonaya in maamulka loo dhiibo dhowrka bilood ee nagu soo eedan guud ahaan waddankaasi Ciraaq gudihiisa qeybaha ugu badnaa ee ciidamada Ingiriiska ay ka howlgalayeen, taasi oo la doonayo in dibadda uga soo baxaan ciidamada Ingiriiska ee ku sugan waddankaasi Ciraaq gudihiisa gaar ahaan xagga koonfurta. qodobkaasi xayaa daawadayaal ugu dambeeyay warbixii dalka iyo dowladaha iniga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. intaan dib u kulmi doono dhammaantii baxaan iga tagnaa nabadgelyo iyo ammaano. allahu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.